goobtan waxaa ka socota doorashada hal qof iyo hal cod waxaana codadkaasi dhiibanayay 450 qof oo ah jahliyadda Yamaniyiinta ee ku nool Somaliland. doorashadan waxay bilaabantay 6 subaxnimo iyadoo si rasmi ah u soo gabagabootay 6 fiidnimo waxaana la galay tirinta codadka oo ah goortu habeenimo oo ay soo dhamaatay 12 habeenimo. 24 xubnood ayaa ku tartamayay doorashadan ay qabsadeen jahliyadda Yamaniyiintu iyagoo laga rabay in 12 xubnood ay ka soo baxaan si ay ugu noqdaan boorka hoggaanka 3 sano ee soo socda ee jahliyadda Yamaniyiinta. doorashadan waxa kale oo iyadana dhinac socotay 9 xubnood oo laga rabay inay ka soo baxaan 5 xubnood oo dabagal iyo kormeer ku samayn doona 12 xubnood ee noqda hoggaanka jahliyadda Yamaniyiinta ee 3 sano ee soo socda. warbaahinta qaranka Somaliland ayaa waraysi la yeelatay musharaxiintii tartankaasi ka qayb galay ka hor intii aanay doorashadu soo dhamaan waxaana ay ka warameen oo ay yiraahdeen في هذا اليوم التاريخي من أيام الجالية اليمنية في سوماليلاند نحن دي أنو نحي جالية اليمنية نشكر سوماليلاند وحنو قبسناي دورشو على استضافتها لنا وحلالة أنقو كغطينا الفرصة التي أعطتها لنا لنحاول أن نمثل الديمقراطية التي شاهدناها في هذا البلد المضيف. نحن نعلم أن سوماليلاند دولة ديمقراطية ونحن في هذه الانتخابات حاولنا أن نجسد هذه الديمقراطية. اجتمع هنا في هذه الانتخابات كل أطياف اليمنيين من شمال اليمن إلى جنوب اليمن ومن شرق اليمن إلى غرب اليمن كي نتنافس منافسة ديمقراطية شريفة حتى نختار النخبة الطيبة. xubno ka mid ah jahliyadda Yamaniyiinta ee ku nool Somaliland ayaa goortii habeenimo waxay bilaabeen tirinta codadka iyagoo soo gabagabeeyay 12 habeenimo. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kormeer indha-indhayna iyo habsami socodka doorashadaasi ay qabsadeen jahliyadda Yamaniyiintu ku soo maray goobta ay ka socotay doorashada codbixinta ee jahliyadda Yamaniyiinta. waxaa si rasmi ah u soo dhamaatay tirinta codadka ay dhiibteen jaaliyadda Yamaniyiinta ee ku nool Somaliland isla markaasina ay ku dooranayeen hoggaanka cusub ee 3 sano ee soo socda. mas'uul kamida mas'uuliyiintii gacanta ku hayay doorashadii halkaasi ka qabsoomisay oo kamida muwaadiniinta Yamaniyiinta ayaa ku dhawaaqay sida ay ugu kala guuleysteen. Xamse Qurbani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.